dem bi gara bule ya hayandi buga chugaye digninti kutimi shuara banu gadala baye darinki sani go xidayo naciga buurtiisa duruufa waqti buu keenu bandi bugu labtaaye dalka iyo dadkiyo waxaa jira danaha soomaali dintiyo shareecada ayaan dabacu diidaye daldaloolkay muqdaban dhagax u dayraaye dadku way jeclaystaan markaan gabayga soo daayo daandadaan ka dhowraa wixii shicibku diidayo waxa aan ka doortaa murtida waa midiniyaahe waa duruus maxaadiro xaqaan dacaluu saraaye cawana codanana yabaan idinku debsine iga duuba kaa doonayste baan soo dallaacayaaye dilka iyo dhibtuule yahay baan idin daarinsiine dilka iyo dhibtuule yahay baan idin daarinsiine daliil iyo waxaan keenayaa hay-adaha diinta sidii shiikhi diriir baan wacdiga idinku deqsiyaaye dilka ruux muslini waa dembi aan la iska dhaafayne dilka ruux muslini waa dembi aan la iska dhaafayne durug weeye soomaaliyay daadashaada dhiigu waa waxaa dalkeeniyo ku dhacay degaladeeniye waa waxaa daruurahaa cirkii diibsuu diideeni deegaantii waa waxaa gudiyo dabaladi hawdka waa waxaa danteenii ku shuray dabiyo baasiinka waa waxaa danteenii ku shubay dabiyo baasiinka waa waxaa daleelahayna dhigo dulinu yaabtaaye dictoraada soomaaliyay doqoni waa liidi dibufiirsha soomaaliyay daadashaada dhiga dibufiirsha soomaaliyay daadashaada dhiga duqaydiyo wax gaaradkii lalaa culimaadi diinta duqaydiyo wax gaaradkii lalaa culimaadi diinta nin damiirle iyo duubabkii waa la diilayaaye dumarkiiyo caruurtiina way dabar go'ayaani dagaalladaa sukeeyahaa haddaynaan dib uga waantoobin oo aynaan isdayn wacadallaan laga dambaynayne dadku u dhammaan oo dalkana dul kalow hadhiye dadku u dhammaan oo dalkana dul kalow hadhiye dowladaha dariskeennu waa inabu doodaane diiwaankii uu miliili qoray weli maa dugoobin dagaalada sokeeyaha haddaynaan dib uga waantoobin oo aynaan isdayn wacaadallaan laga dambaynayne dadku u dhammaan oo dalkana dul kalow hadhiye nacab rasuulku sal alay wasalam wuxuu yidhi hal qof oo la dilo way joogaash culimadii ayaa ilaahay wuxuu ka jecel yahay adduunyada oo dhan inay rogwato adduunyada oo dhan inay rogmata ilaahay ka jecel yahay qof oo la dilo qofkii diinta aamina rabbina dacad u ahaaday duhurkiiyo salaadaha tukadaa kuna daadaadhaya rabbi baa qalbiga daalacda ee daahirka islaama dunjigiisa reernimo inaan lagu daacaynin oo loogu duur xuli dacniga qola la diidayo waa daliil xadiis nabawiyaa daba maaraysaane digtoonaada soomaaliyay doqoni waa liidi dib u fiirsha soomaaliyay daadashaada dhiiga inuu koonku soo wadaa duba oo dunidu ay suusho qof muslina dilkiisa rabbigeen uu ka doorbidaye digtoonaada soomaaliyay doqoni waa liidi dib u fiirsha soomaaliyay daadashaada dhiiga haddii dayr la waayo wax laysiiga casle waqti la oran jiraa jiri jiray 1900 waa ismaaciil mirow ka gebiyey guuguulihiiyo haddaad guga u ooyeysa waxaa lay dayr baa roob la waayay gugiina waa la waayay haddii dayr la waayo oo guguna aad u diihi waayo oo daaqsinkii xoolihiiyo marato deegaantu u dawro ceelkii biyaha laga duurduuraayey diraacdii adkaataa dadiyo duyowo halise dalku muxuu dagaasow dadkii daalinkaama buuxo
دكتورات الصومالية يدقني والدي ديبو فرشة الصومالية يداد الشهادة بيقى ديبو فرشة الصومالية يداد الشهادة بيقى محبسوا كبه كبيرة يا one minute إلهو ترحانتي وكقاتون كالصومالي إلهو ترحانتي وكقاتون كالصومالي لبا تلابة الرون ربي يونا لكو تاقيه وان ترون ترون اي ربي يو كوريسكو سو تاقنو عالان كي تلمانا ربي يو تيركا ساري فولو تقييو إلهو من رقا تلقا لوديو توفيق إله يو نسي تاجر باتاي تصبح قو اي قدا لقا تحيي توسي تالدينا يا تواب تب علينا واغفر لنا ذنبنا يا تواب إله سبحانه وتعالى هون حريستو ضد كأل الله يسوم عليه ضد كأي كنت جاي نستمر إيمان عكسيه حبيبنا وطاي عويل ومن أبي